dad iyo wax la mid ah doonaysa mar dambe naag dhowr kol taagnida Maryan isha ku dhufatay gurigeeduna meesha yahay yara shakisay oo istiri qofka maxaa meesha ku dhigbay hadaba way la ahaan weysay inay inta u timaado wax weydiiso Maryanna meeshii ka dhaqaaqay weysay oo wayba togtogantay maba dhaqaaqi karayso ilaa amar la qaado ama la diiriyo dadyow kale ayana arkay qofkan meesha ku dhigbanay aan dhaqaaqaynin mar dambe inkastoo weli la isweydiin ayaa naagtii dadka u hor aragtay intay soo dhaqaaqday Maryan u timid intay isi soo agtaagtay bay tiri haye gabadha bal iska waran xanuun miyaa ku haya Maryan in yaray indhaha wax ka eegaysa mooyaane dhaqaaq iyo hadalba weydiisay naagtii baa waxay aragtay in qofta la hayo si kastaba ha loo haye aragtay inay tahay qof baadiye ka yimid weliba mid fog oo dharkay qabtiyo shansaankeeda laga garanayaa naagtii intay yara naxariisa istiri bay damacday gacanta qabo inta meel fariisisid wax ku qabo ay qabatayba waxay dareentay siday u qabowdahay una dhaxamaysan tahay intay isku duubtay bay u garab gashay lankii gurigeedii meel bay inta fariisisay shaah kulul faraha ka saartay Maryan oo gacmaheeda dhaqaaq gab ku dhow yihiin xanuun dheeraad ahna ka tirsanaysa ayaa fadhigii la fariisiyey shaahii qabsan maagtay markaasuu ka farabaxsaday aad buu u kululaa kubabka iyo caguhu kaga daatay markaasay wax dareentay naagtii ayaa iyana naxday waxay la soo carartay sakor iyadoo meeshii shaahu kaga daatay ka marmarinaysa awalbay nabarro iyo xagtimo tiro badan meesha ku lahaydoo dhaawaceedu ma yarayn mar labaad baa shaaha loo soo shubay oo looma sii dayna inta loo qabtay la cabsiiyey waxa kaloo agteeda lasoo dhigay burjikadii reerka quraacda ku karsanayay si loo kulaalsiiyo dhiigguna ugu diirsamo waxa yaab lahaa sida qabowgu ugu tegay ay u gariiraysay mudday qaadatay nolol ku soo celinteedu alla tani mid nool maahe way dhimanaysaaye yaa u dadoo aan la doonaa qafadii soo qaaday baa tiri Maryan way maqlaysaa hadalka iyada u dhacaya markaasay iyadoo gocanaysa dhibaatooyinkii horay u soo maray bayan haddana ugu muuqan meelay wax ka tiraahdo iyo cid sidaa ugu bihinbihaysa dhibaatada haysata aragtay inay xabaal mari waa tahay qadarro badanna ay ka soo noolaatay sidaa daraaddeed iyada waxa naagta ka nixinayaa dhib sidaa u weyn lamaba aha marka inta si walba naftii ugu soo noqotay bayan wax sidaas ah tabanayn aan ahayn qalada magaalada ay ka qaloonayso xanuunka dabku gaarsiiyey iyo ciirsi la'aanta la soo gudboonaatay inkastoo cid alla ciddii kolay la kulantaa ay u dhaanto aayadeedii bahalaha siisay waxay soo baxday yatiin isha un ka miligsiinaysa reerkay la tiil maay ahayn reer sidaa ula socda faa'iidada daweynta iyo la dagaalanka jirada iyo weliba iyagoo Maryan u arkay qof aan sidaa u sii ridnayn micno daran Maryan muddooyan hadlin baqdin iyo sheex dartii afadii horeyba u soo kaxaysay ayaa ilaa iyo markaas aad isugu taxluujinaysay bal inay u qabato ugu yaraan waxyaabahay tabanayso hadba waxbay weydiisaa inay cunto rabto biyo dhaxan inay hayso Maryan meeshay reerka ka deganayd waa meel aad u rasano qashin badan had iyo goorna aan digaag fagta dabacadeeyo ciirsanaya iyo mukulaalo laga waayin waa meel u dhexaysa jikada iyo guriga intiisa kale balbala ah laba saddex jiingadoodna saaran yihiin markii reerku martiqaad qabo iyadaa sida badan wax lagu karsadaa oo had iyo goorba waxaan laga waayin dambas jaqafyo iyo waxyaabo laysaga tuuro Maryan inkastay weli nabaradii bugbukeyn haddana qay bilowday iyo inay u adeegto afadii iyada ahayd bay noqotay waxa ilaa iyo maalintii ugu dambeysay baadi goob ugu jira aabaheed iyo isna odaygii soo baadi dheelmay magaaladaba keenay leesmoog leesmana oga odaygii aabaheed ahaa quus bay ka ahaatay wuxuuna u deystay in kol hore dugaag cunay odaygii kalase inkastoo aaminsanaa in cid uun magaalada ahi haysato wuu heli waayey kana quusan waayey si fiican buu u baadi goobay ha yeeshee muu haleelin intii uu baadi goobayey waa intay dhaawacnayd ayan dibaddaba dheehan inkastuu dhowr bari u baaqday haddana ugu dambaystii markuu waxba waayey ayuu isaga tegey isaga iyo saxaabtiisii ku soo dadaalay Maryan haddana si sahlan bay uga sibqatay odaygii wuxuu ka gaabsaday inuu asxaabtiisii u sheego in inantay heleen dhuntay dhanka kale haddii sheekadu siday inanta u caymiyeen gaari lahayd aabaheed waxa taa hor joogsaday xidahay ka yimaadeen iyo degsiimada aabbaha
ayaan isku haad ba ahayn ma kala war iyo sheeke heli jirin waana laba degsiimo oo aad u kala durugsan isku meelna aan degin si sahlan oo la oran karo way dabooleed ayay Maryan ugu gacan gashay reerkii la joogtay markii ugu dambeysay waxaan ugu dambeystii way biskootay inkastoo ay dhibtootay jirada haysay iyo galtinimada waxa uga sii libiya halaag badnaa iyadoo talaabadii la qaado iyo dhankii la eegaba ka yaabanayd waxa magaalada la yiraahdo iyo nolosheeda aan iyada la fasaxnayn soo xirxiran qala dhagataag ah sheekh aad jirro moodo wiswis iyo yaqyaqsi dheeraad ah iyo amakaag ayay ka bixi weysay markay meel istaagto saacado ayay ku qaadataa waxyaalahay aqooni indhaha ku fagiijinayso baabuur ama nin surwaal qaba markay aragto waxaad moodaysay in yaab adduunka jiraa aanu u harin waxyaalaha ka sii yaabin jiray waxay ahaayeen cuntada magaalada sida baastada suugada mooska canjeelada iyo wixii la halmaala maxaa yeelay weligeed waxyaalo ay horay u aragtay maaha cunto waxay ka tiqiin caano hilib haruur iyo galley oo weliba sida loo kariyaa ay ka duwan tahay sida reer magaalku u samaysto waxay kaloo ka xishootay inay dadka weydiiso su'aalahaas sababtoo ah waxay isleed reer baadiyaa tahayo waa lagula yaabayaa haddaad weydiisid marar aan yareen bay uga gabatay sidaa su'aalo badan oo loo baahnaa inay ka faa'iidaysato wax kasta waxay ku daysanaysay inay iyadoo keliyahay ka soo horka laabato waxyaalahaas dadka kale sheekaysanaya aad bay ugu kuurgeli jirtay si ay uga hesho aqoon ay doonaysay magaalo hadalladu markay soo galaan dhanka baadiye intay aamusnaan weyso ayay seefteeda galka ka soo saartaa lana qabsataa dadka laga soo bilaabo maalintay dhaawicii shaaha kulul gaarsiiyey ka biskootay way shaqaynaysay iyadoo hor ahaantii aad u jeclaysanaysay inay soo adeegto reerka Maryan shaqo gashaday waa xaas aad u ballaaran oo isku raran ah ubad gabdho u badanna leh waxaa jooga dad xididahe iska xil leh iyo kuwo mar wada dhashay marna isdhalay oo haddana la oran karo waa isku dhaxaan ama xididnima ka dhexaysa haweenaydii soo heshay dhan waa ka sado gabadheeda la qabo dhanna waa ka xaasmin weyn leh dhammaan dadyowgaas waxay su ahi isku goob bay ku soo wada dheelmadaan guriga lagu jiraa sidaa uma dhisma wacna ha yeeshee waa qolal badnaa hawsha ka iman karaysa reer intaa leeg waa mid muuqata inay dhib yaraan ka tagan tahay Maryan oo dhammaan loo wada arko inay tahay qof xuna iyadoo baadiyaha cidlo laga helay looguna mana sheeganayo sidii loo ceyshay ayaa lagu bilaabay shaqo aan kala go' lahayn oo waqti kasta joogta suuqa waa laga soo adeegaa dukaamada sokor iyo shaah iyo wixii kale laga doonayo kala go' ma leh weelka iyo dharku si joogta ayaa loo dhaqaa xaaqidda iyo tirtirka guriga iyana waa joogto caruur yaryar oo mar saxaro laga tirayo mar loo qubaynayo marna la aamusinayaa iyana waa halkooda waxaa intaa dheeraa ilmaha reerka oo badani siday toos ahaan u adeegsan jireen oo u oran jireen nacnac buufin iyo wax la mida ii soo gad Maryan intay weliba lacagtay u dhiibayaan faraha uma saaraani agteeda ku soo sayraan dadku waqtiyada hurdada shaqada iyo nasashadu way u qaybsan yihiin Maryanse dhammaan waqtigeedu shaquu noqday laga yaabee inay 24 saac ee maalintu lahayd shaqayso 18 saac iyo ka badan iyadoo loo ogeyn dhibta haysata Maryan dharka la siiyaa waa cambuur xun ee habeen iyo dharaarba loogu mana sheegto kaba weligeed ma xiran madaxeedana huumay saarin sasaamaha gabarnimo kama soo daahirin inkastoy inan tahay Maryan iyadoo awalba hagaas ka ahayd xagga jirka caata laga wareereyna ay haysay ayay haddana hawshii badnayd xanaana xumadii qabsatay darteed hagaastay meel ay ka koranayd waxaa jirtay baad mooday dhanka lafta oo ay mar kastaba sii kala baxaysay reerku inkastuu badnaa haddana waxaa laga la'aa qof inta aadminimo iska baara qoftan bal in yar un dayma gaarasiya siday u nooshahay
Mm-hmm.